waxaan isleeyahay ugu horreyntii hay-adda la yidhaahdo Heritage waa hay-ad cilmi baaris si gaarana ugu takhasustay arrimaha siyaasadda. Sanad walbana meel bay ku qabataa sanad guurada markay dhammaanayso. Sanadkan waxaa nasiib u heshay in lagu qabto Garoowe. Halkan waxaa isugu imaanaya dad aqoonyahanaa oo yacni si fiican u yaqaan siyaasadda. Waxay ka hadlayaan wacyiga maanta ka jira Soomaaliya guud ahaan iyo wixii tala soo jeedina oo xal u noqon kara dhibaatada hadda taagan sida looga bixi karo. Runtii waa hay-ad macno weyn ku fadhida, qiimo weynna u leh dalka iyo dadkaba. Dad aqoonyahanaa oo aada u culusna way daadahayaan oo way ka shaqeeyaan. Marka haddaan soo dhaweeyo, maanta diiradda waxay saaran tahay marxaladan Soomaaliya ay marayso oo kala guurka iyo wixii talooyina oo ku saabsan sidii marxaladan looga gudbi lahaa. Waxaan qabaa way asiibeen inay ka dhigaan Garoowe, way asiibeen inay ka dhigaan maxalda Soomaaliya gudaheeda. Kaliya hal dhaliil aan qabaa waxa weeye documentiska, yacni barnaamijka documentiga soo baxa kuma qoraa af Soomaali, waxay ku qoran yihiin af Ingiriis. Waxaan ka codsanayaa inay hadda ka bacdi ay xoogga saaraan in labada luqaba lagu qoro. Maxaa dhacay dadkan badanaa Ingiriis ma yaqaan, si ay u daalacdaan oo uga faa'iidaystaan dadka maskaxda shiilaya oo halkaa fadhiya oo isku dayaya in wixii dalka iyo dadka dan u ahaa inay ka soo saaraan shirkaas. Waana bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa, ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in talooyin wax ku ool ah oo marxaladan mugdiga aan kaga baxno mustaqbal ifaayana aan u gaaro inay noo soo saaraan. Rahim alxamdulillah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Sadaam Maxamuud Cabdi, ka mid a dhallinyarada aqoonyahanka ee ku nool magaalada Qarbo ee xarunta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan soo dhaweynayaa shirka ay Garoowe ku qabanayaan macadka Heritage oo ah madal ay qaban jireen muddona qabanayeen, inteeda badanna ka dhacay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Jabuuti. Arrintaa waa soo dhaweynayaa. Runtii waa forum of ideas, madal aragtiyeed weeye, qof walba uu aragtidiisa ka hadli doono. Sanadkana waxay ku saabsan tahay mawduuc aad muhiim u ah oo ah sidee looga bixi karaa kumilgaarnimada dheeraatay ee Soomaaliya 2025. Waxaa moodaa runtii macadku inuu abaaray isaga iyo madaxdiisuba meesha lagu qabtay Puntland oo ku habboon, oo runtii kabaasati u leh amnigoodana suugi ka dhah madaxda kala duwan ee kasoo qayb galay shirkan, iyo qolada macadka oo aragti iyo fikir fiican sanadka diiradda saaray, oo moodo inay runtii hadalka ugu muhiimsanaa maaragtay maadaama muddo xilli kala guura lagu jiro oo dalku doorasho galay inay tahay xilli ugu habboon oo laga hadli lahaa aragtidaas. Waxaan kaloo ku ammaanayaa macadka Heritage dadka uu casumay, oo ah dad runtii kala aragti duwan oo dowladdii Soomaaliyeed, dowlad goboleedyadii, madax dalka soo maray oo hadda musharaxiina qaarkood. Runtii marka qof walba in aragtidiisa la dhegeysto, Soomaalidu waxay tiraahdaa aan wada hadalno aan heshiino weeye. Marka aad baan u jeclahay qofka aan aragtidiisa in la dhegeysto, fikirkiisa la dhegeysto, mawduuca laga hadlayana runtii waa mawduuc aad Soomaaliya muhiim ugu ah dowladnimada Soomaaliya iyo kumeelgaarnimada tan ragaadina qaabkayn uga bixi lahayn. Runtii waa qaab u baahan in maaragtay laga fakaro, laga hadlo, hadhowna laga soo saaro wax muhiima. Marka waxaan leeyahay dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani, golihiisa xukuumadda, shaqada ay wadaan iyo arintaas runtii ay haddeer ku jiraan hawsheeda oo ah macadkaas iyo shaqada hawsha uu qabanayo, iyo madaxda kala duwan ee Soomaaliya soo martay iyo kuwa hadda jooga maalgoboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, soo dhaweyntii qiimaha badneyd qaabkii loo soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, arintaas waa kaga mahadcelinaynaa. Shacabka Puntland haddii aanu nahayna waa kaa filaynaa intaa iyo in ka badanba. Hadduu Ilaahay idmo, Soomaali weyn inaan wax u qabato, ummadda reer Puntland inaan wax u qabato insha allahu tacaala, waa wixii aanu ku dooranay, waana kaa filaynaa. Umaasantay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqaalaha iyo odayaasha iyo dhaqankaba waa salaamayaa. Waa anigoo Suldaan Cabdishukur Xaashoori ah, waxaan ku sugnaanahay xarunta dhaqanka ee magaalada Qardho.
سؤال هذا سؤال شيء هذا ولما أنت هو سؤال في عن مهمة بدو قومي سنو حوي شركة كسعود الجروي وسولويننا وأنكم ما تصن وما أصوب أدبان بقول كي ببقول بسولويننا شركة جرو وكسعودة نقول كل ما هذا نروح كسعود بحان إنه الصومالي ده ماشي أي تاجن تهي ما أنت كدر اليوم مل في عن وقير قبته لا ضريره إن دورش حق حلال الله وذلني على الهلور هاي اللي يستجي هاي إن قف كي لاي نقص صار سبحانه وتعالى ها أن تاجر نسول وينو أنا وهذا قف قارة وحن الله ودي سنة نامد كنا هو خير بدن ومدة ما أنت هو خير بدن وضل كي يدك كون الحياة لاي ندورش هذا صار صعدك صار سنة بدن نقول عضو نقول جليه نقول عضو إن أنت هسوا شركة واسود وين يوان التاجري وعكلو تري شركي هذا ما أنت لو يدو هذا تضبي الله بعتنك شركة بالعمل يجي بوق ما كان لعجروي إنك استوى ضد بدن أوحى أي كهلين وعن وبقي وحجروي يبطلان يضلك يضدك أغل مماهين وروان وحلي مشان وعسمد وحيل الله اللي كان تعرض الصواي إن يروب يحمر يهرجيسي يجبوتي إن لا إلاريه ولفتي هذا الربع حد الحالة إنك قدم بيو هذا هذا الكمعقول كأكو هذا يوحى وسير كمالية ده وعكوري قدوميه قبل كأهل سلاحان ترين وسير كأمنقة مرناها وسير ك والفافين تأبوت لأن دولة دي حلقة عدولي قرشب ونين مسؤول ودين يو حلال ونقان قبل في عنو خير غبيبا يو نشتري شيء ترى غبتي وعن كعود دارنا وكتحسيننا سيدي خلط كهيد وضدك وحمقرة تضعه أي قروا وقسميين نبتا يشددا يبوغا خلينا كمان نهين أيضا ما أنت سومالي يودن تميد سومالي يودن قروا تميد إنه حاس وقروا كدا عان ولا ميدا لجبو ودرقة لبابيو وأنت دا لجبو وبندوين كلجويو ورويل الصبر دا وطية دمر إني دو حاس ميانا مقالة قروا عاسو مدا وما نقلنته dadkaasuna dadan iyo horumarka shaqeeya maaha waxaan mar labaad ku soo noqonayaa shirkaygii maanta umad u jeedo maanta shirkaas hay'adbaha qabtay waa shir Soomaaliyo dhisugayso oo dawladda dad ka tirsan federaalka ah maamul goboladada intoodi bandeed hadda ay soo gaareen mucaaradku waxaan doonaynaa in dalkaan la dhibriyo oo la ilaaliyo oo la soo wada dhaweeyo in dalka shirka maanta wax la isku raacsan yahay xabar la laado dhamaana waxay maanta la fiirinaya dadka ay talad ka goodo هذي فيدرال يهين هذي مامل قبلت يهين هذي معارض يهين انت لاسل حق ان الهرية حل المربع حقه حلكو مربع حق الدين لكن حلكو عيار ما وحش هشيس القوية هاي والله اسلاف كرتي بانسودو ويننا وحنو الشيء ان داد كاس ان اللي ينشي دمان تقولين دوغن يهين كل اللي يهم حق روك صوبعي صومالي دا ملك استوى يكون نوش هاي شركاس اللوت شيدا ولا دوغن يهي وحل اللي يهم هاي صوص صارين حاكيمد حال وادي حال وشي ما انت ولين جيدا الله يوحني مبرينا انه وخ لا اسكو راعه خير قبا الى هي كسو صارو بسم الله الرحمن الرحيم مغعي وا محمد حسان عبد عشاء كميدا دنيلدا كنول مغالدا قردو حرونتا غوركا كركار ساكا وخ ربا ان ان كحدلو مركو وخان امهد علينايا تيفيغا بتلان تلقى دولة بطلان أو سمينا إياه تاي أرورين هدان كهدو شركة كدعا إياه قروي سوق من قابستي معتك عبارستة السياسة دا هيريتاج هنتي وحنا ورفكرنا شركة وحكو سبب بغمي حل مهيمة هي وقت مهيمة وحنا ميسان ويانا شركة دكا سكويمي وكسو قبقالا إياه دكا سعادتك سامي ليدا أما علاس كله سياسة الصومالية سو كل واحد علاس كويه مهم كده جاية وقت قصه بيجمعي وحال وقت كله جوره لوجوره ولو بهني حد ركلا إن السكوي معه لبضة كلمه لبضة هالله لأن حال ده وضن كعكرا ملو جهيو ولو جهيو ملو سكوي عسين جهي وكنت موضة تشي دمان درفيدا كتريه arimaha dawladda Soomaaliya ah dawladda federaalka dawladda dhexe iyo dawladda maamulada dawladda marka shirkaas aad baa soo dhaweynaya waxaan ka rajaynayaa shirkaas marka hore dhamaan in lagu faaqido arimaha cakaran ee ka taagan wadanka oo maanta wadanka taagan
ay kowkatay arida doorashada wadanka oo ku jira xilli kala guur ah dood waqtiga dhamaaday gabagabada ku dhow yahay in meel loo jahaysto meel isku raacsan yahay oo taaso lagu galaayo doorashada wadanka arintan ku meel gaarka in laga gaaro runtii hadalkay waxa jiray waa shirkii sanadlaha oo sanadkan wax ka dhacay Soomaaliya waxa lagu qaban jiray magaalada Djibouti oo wadanka dibadiisa sanadkan aad baa bogaadinaya maadaama wadanka soo galisay ku qabanayso magaalada Garowe caasimadda dawladda Puntland waa soo dhaweynaya waxaan rajaynayaa shirkaas in la isku afgarto oo wax dadka ee dalka muhiim ah ka soo baxaan sababtoo ah waxa isku yimid dhamaan dadkii maamulayay arrimaha wadanka maamulayay baa isku yimid waxaan rajaynayaa in arrin la isku raacsan yahay oo wadatashi ku timi oo arintan taagan laga gudbo inay ka soo baxaan waana soo dhaweynayaa aniga magacayga waxa la yiraahdaa Cabdiqaadir Saciid Faarax ee ku sheeliin shirkan ay soo qabanqaabisay hay'adda Heritage waa soo dhaweynaynaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isugu yimaadeen iyo intii lagu marti qaaday waxaanu rajaynaynaa haddaan Soomaali nahay in arrimaha federaalka iyo sistemkan federaalka noocaan qaadanayno in laga wada hadlo oo u qalma dhaqan ahaan iyo diin ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo codsanaynaa halkaa in lagu soo afjaro iska daba wareegidii aan siyaasadda iyo cilmiga ku fadhiyin waxaanu codsanaynaa in wax ummaddu ku farxado ay ka soo baxaan laysuna talaasilo intaasaa hadalku.